shir looga hadlaya maalgelinta xariga badda hoostiisa maraya oo isku xiraya wadamada Yemen iyo Djibouti iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Djibouti ee xarunta wadankaasi Djibouti. Warkaasi waxaa Djibouti nooga soo diray Cabdiqaadir Muuse. Shirkan looga hadlay maalgelinta dhismaha xariga cusub ee badda hoos maraya isku xiraya dalalka Kenya, Soomaaliya, Djibouti iyo Yemen ayaa wadamadii ka soo qayb galay waxay ka doodayeen maalgelin ku aadan sidii loogu heshiin lahaa internetkan. Shirkan looga hadlay hirgelinta maalgelinta xariga cusub ee isgaarsiinta casriga fiber optic ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka magaalada Djibouti ee Kambiski. Waxana ka qayb galay shirkada ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta kuwaas oo ka kala yimi wadamada Soomaaliya, Djibouti, Kenya iyo Yemen. Shirkan ayaa waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyay Maxamed Casoow Buux, madaxa shirkada isgaarsiinta Telecom ee magaalada Djibouti. Xarigay waxa uu muggiis intuu qaadayay waxaan la yiraahay afka qaado ku jira terabyte, waa 20 terabyte. Xilliga xariga inta operator ee meel gelinaysa landing station yaraanaysa, nin walba intii uu meesha dekeena lacag yuu heli doonaa capacity inta u dhiganta. Operatoradu anigii soo sheego waxay yihiin waa lix operator oo ka socota Soomaalida, Djibouti Telecom, Italia Telecom baan ugu jirtaa, Turkish Telecom, Tele Yemen iyo Teams oo ka kooban saddex operator oo reer Kenya, Orange, Safari iyo Liquid. Inta uu socdo shirkan ayaa looga doodi doonaa qaybaha lacagaha ku baxaya dhismaha xariga iyo sidii loo wadaagi lahaa faa'iidada ka soo baxaysa. Waana shirkii saddexaad ee lagu qabtay magaalada Djibouti, waxaana lagu wadaa in ugu dambeyn go'aamo laga soo saaro. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Djibouti.